Dalladan naafada Soomaaliland ayaa cabasho ka muujisay lacago ay sheegtay inay miisaaniyadda ugu jirtay oo aan soo gaarin, waxaana iskugu soo baxeen xafiiskooda hortooda. Waxaa goobta soo gaaray guddoomiyaha ururka naafada Soomaaliland, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Soomaaliland, Daahir Jaamac Diiriye. Waxaan halkan kaga cabanaynaa miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku jirto lacag 900 milyan ah oo aan haddii aanu nahay ururka naafada jamhuuriyadda Soomaaliland intii qarankaasi uu jiray ee lacagtaa la qaadanayay aan hal doolar naga soo gaarin. Waxaanu halka ka caddaynaynaa lacagtaa magaca naafada ku soo baxda ururka naafada Soomaaliland inaanan ku lahayn 10,000 oo shilin oo laana oo aanan ka qaadan. Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa oo saxaafaddu ay ka warhaysaa oo Soomaaliland ay ka warhaysaa in ururkani xafiisyada 6 gobolba ay ka furan yihiin oo uu yahay urur ballaadhan yahayna urur u adeega dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool Soomaaliland. Hadday aragga naafo ka yihiin oo kuwa dhinaca fadhiya ay yihiin indhihiinu ay makhaatiirka ka yihiin iyo hadday dhegaha ka yihiinna, waxaan leeyahay ururka naafada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ururada kaleba ee aan ku jirin miisaaniyadda aan qaadan sida kuwa hablaha aragga naafada ka ah, sida kuwa dhegaha naafada ka ah, waan u malaynayaa iyaga laftoodu inaanay waxba qaadan sida iyadoo kale ay yihiin. Lacagtaa in badan baanu codsannay wasiirkii hore ee arrimaha bulshada wasiirinta Jaamac Xirsi, waa maqasheen ama waa aragteen ama waa daawateen annagoo cabasho u soo gudbinayna oo goobtan aynu maanta joogno ka hadlayno oo leh gurigana kredisa nalagu leeyahay wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa in budgetka wax nalaga siiyo wasaaradda arrimaha bulshada alayn minister ahaan baanu hoos tagnaa. Maalin walba mas-uuliyiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kitaab qoraal ay noo maraan oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo uu ku dhaarto wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan ku xukumayaa intaan xilka hayo sinaan iyo cadaalad mudana madaxweyne meeday cadaaladii meeday kulmiyo. Waxaan leenahay iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta miisaaniyadda kuwaasi waayeen ama budgetka kuwaasi ay waayeen cidda nooga xaq lahayd la siiyo waayo huis waa kuwe. Waxqabadka xukuumaddu ay sheegato ama ay ummaddeeda codka kaga baari doonayso markaan annagoo naafadii aanu ooyeyno ee dayacanahay ee aanu 50 wasiir soo marro ee mid walba noo qoro recommendation letter support si waxba u shaqaysaan ee uu noo qoro cidda ay khusayso yaa khusaysaa inaloo diraya. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Sidiiq Dhame. Iyo ummadda wuxuu u dhaartay dadka jilicsan ee naafada ah ee walaalaheena ee inaga midka ah ee aynaan ogeyn inaynu inaguba ka mid noqon doonno maadaama qofna aanu haysanin damaanad ah inuu ka badbaadayo inuu ku biiri karo bahweyntaa naafada. Maadaamay sidaa tahay waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu soo jeedinaynaa in miisaaniyaddana loo kordhiyo lagana qayb geliyo ururada naafada qaataan inuu aragno iyadoo la siinayo iyadoo loo qaybinayo iyadoo ka qayb gelayaan iyo iyadoo ay ku baxaysa noloshooda. Siyaasaddii naafada lama hirgelin, xeerkii naafada ee sheegilaa rightiskooga iyo xuquuqahoogana 30-kaas sannadood ee Soomaaliland jirtay lama sameeyo. Golaha wakiiladana waxaan u soo jeedinaynaa xeerka naafada qaranka in la sameeyo. Khaalid Maxamuud Ibraahim, Saab TV, Hargeysa. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir
هل شن إبر